KNN كون كان آدميga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka suumin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana kusoo dhawaada xubintii kalamaan si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan meemaglaysan qolon lira kalamaan hartu waa dubalati ko gabdhaakoo saray way waalayeen ko dadka dilay way waalayeen dawladda xitaa way waalatay ee keenay lama tanali keenay la daweeyay dhaqtarkii aan ruqsad ka haysan wasaaradda caafimaadka ma si shaqeynayo waran Soomaaliye waxaan idin leh laha hadii dabka la isku solay sidii hilib la isku dubay sidii awr la istabraday sidaa naay ari dubax dariiqyada la isku qalay dannimadii Soomaadiman miyay naan diirin wali dadka way waalayeen war maanta doktor maxaan ugu siladay warar uu ilaa xalan gabay ku soo jeeday dhageysta diyaaradii Pakistan ridiyo dawladda xanaaqday labaduba waxay doonayaan dhulal islaameed cadaaladii dhacbay eertatiyo qoliyo reer reer maxaan gabay uga daalayaan nama taqaaniin intaas aan ku soo koobayaan si badin wariikan waa waalayeen kaase war doktorka iska jira cirbada geelayo idinku durinay war nabada Kenya waxay tiri war qad dacwa ah baan u gudbinay qaramada midoobay marka waxaan maqli jiray wax badsa wax beelay leeda dacwadii qaanuun haday rabto maxkamada adduunka ay ka furanta waxay qaramada midoobay ugu meereysanayso marna Soomaaliya ugu hanjabayso ayaan garan la ah marka waxaan u maleynayaa Kenya dulmiga haday joojin weydo kii hore inay weeyso ayre walatay mar hore ogaad war waxay maqashay Soomaaliya safiirkii qaramada midoobay arisay marka waxay istiri Soomaaliya iyo qaramada midoobay waa isku dhacsan in halka ka faa'iideysto tayay wasiirka arimaha dibadda timan bil la khay walata wad bil la khay rabta war way walatay waa walii kay halay keeno aryaadha hadii toorku xoog badana ma maroodiyo cirbaday jiray war inoon walan horta iska shakiisanayni Jubbaland Abdirashid Xidig musharaha leeydadkii hadhowayay kooha jir dileen dadkii la jir dilay wariyii oo jeeha duubayna xali walhiiridi tiraabtoon musaafirida laanka dari walin dilay shaqaw saw Soomaali Soomaali musaafir yow ahmed midow ku hor mal aragna meeqa budlan soo musaafirisa kuwa sidaa oo kale tawad laya war meeqa Soomaaliya soo musaafirinaysa kuwa cirka fiiri war imisa isufa al shabaab musaafirinaysa may leega jiray ka heree wayseene way idin haysata hatta basin haystay waxa sheegay sirada way waalayeen waxa soo wadaran ahmed madowe waa waalayay wuxuu maraya heero burburiyo isbitaalkeegi waalay way fogaatay halay keeno wareedda socdaalka waxa la yiri waa cabasho ka gudbay wasaaradda arrimaha dibadda xafiiska qaramada midoobay iyo dawladda India safiir India Soomaaliya soo magacaawdayna eelborka laga celiyay la yiri maalinka 20 dhaqtar oo India timaad si loo celiyay warneehi badbadka ah ma dhahayn qaadtuloon idinka daawanin hee yeren war maanta kulliyadii ciidamada jaalasiyad ciidankii aami Soomaa deganaa waa ka guureen waxaan la sheegay shabeelada dhexe in loo raray kulliyadan ciidanka Soomaaliya lagu tababari doono war ilaahay aan xariiso jaal maxamed siyaad bare madaxweynaha Soomaaliya waa aryaamuhu akadeemiyada saraakiishay ahaa jirta war akadeemiyada ciidanka booliska general kahay baa leeyahay war rugta saraakiisha la yiraahdo shirka loo fishaalaniyo war waxa la yiri taliyaasi ciidamada oo dhan dibadda jiraan bashir gooba ka joogaa la yiri war qaraaxayda ma ka nasanayaan ismaay aadin faakar waa habaare maxaa ka reebay bashiir goobe war asaga waa maqnaaday sanad gurada ciidamada asluubta u salaabta walaal way fogaatay wadamay aad dakor islaam ayaa maqashay xajki sanadkan lama aadayo dhismaha ka socda xaramka markaasay tirmaydiin dhaba 4 sano oktoobar roo mar xajadka hadlaysa hadda sanakiil aad ku meereysanaysaan madaxweynii waa maqan yahay gudoomiyi baarlamaankuna waa maqan yahay gudoomiye ku xigeenki koowaadna waa maqan yahay xafiiskii madaxweynuhuna waa xiran yahay kusiman male arwarkaas iska dhaafa waxa la yiri xafiiska qayrasiyeed saaco hameenima minaatagta waa dhex fadhiya ee shib naga dhahay salwasaaraha xalliha ah dadka iyo dalka waa in loo shaqeeyaa saacad waliba war ay tolay garaabe ay tolay garaabe meelaha diba binaawta nimayaw i garab gala buurkii jeey kursiga wareegaday gabaabka badanaa ay ka fadheedo war koma khalla way waalayeen adiguna waa waalatay ee maada doktor aan he
sildan leeyahay warnimada warmahaysane adaalad daradi ugu xumaad waxay ka dhacday gurceel nimankii gabadha kufsaday hadana filimka ka duubay salaam maxkamad la soo saara kii filimka duubay kufsigana qayb ka aha hadana qirtay waxa la yiri lix bilood oo tacsiira midna waa ka dhaartay dheheen oo kitaab amarina kuwii kalena waxaan lagu qancin karin bay ku xukumeen marka nimada waxaan la yaabana dulmiga gabadha lagu sameeynaayo iyo adaalad xumaad oo odayaasha iyo maxkamada ka sii dirtay wax walba war xukunkan maxkamad doosheel dhacay odayaashii gabar la kufsado meherka ka qaadan jiray ayuu ka xun yahay be sheekh shaakir ma ogyahay arintaas ama ha ogaado ambayo ogaan ee sheekh shaakir maxkamada asagaa xukuma war sheekh shaakir waa ra'iisul wasaaraha galmudugay gudoomiyaha maxkamada ma haniyo warane waxa dhan waxa ugu darnaa ninkii suciibay oo dhahay gudoomiyaha maxkamada gurceel ah oo hadana saxaafad soo hor istaagay asagoo xukunka akhrinaya yahu war eebsadii ablan gordana gobadaas all the staff is digital movement from today now aisha maxay galabtay waraana ninka afka gal ku hadlay wuxuu leeyahay ciidamada ugu badnaa oo la yiraahdo aisha maxay galabtay ayaa la geeyay galkacyo waxaan la rabaa mar dhaw inay soo qabtaan dambiilayaasha aisha tilaa u dilay war gudoomiyaha galkacyo wuxuu yiri dulmiga oo dhan odayaasha ka dambeeyo nin gacan ku dhiglaa wiil 12 jir dilay oo xabsiga lagu soo xiray ayay milaashii u soo diran xoog lagu la baxay waraalkii gabadha baarlamaanka budland ku jirtay waxay tiri arintan aisha dowlad Soomaaliya soo fargelisa qabiil ay dawada la gelisana oo baawe qaran baan u nahay hooyadii federaalka baan u nahay baawe meen lahayn dawada la galay qabiilkii war dawladda Soomaaliya qabiil maahan waa qabaalay isku tagay war gaalkayo iyo alfa caliya ka dilay tabarna looma hayo war wad walati qabaal maana wali fa ku jirtu wali hadaan ka hora waxa la yiri qabiil qaran ma noqdo qaranna qabiil naqmaayo ee wixii dalu keenta la isku raaca ee hoo qarax iyo qabiyaladay qarribe ma qusatan war alhamdulillah da qarxii sababu ilaahdu ka badbaaday war si asmaana waxay ahayd umadi ahay qabiilkii oo qaranimadu waa labo aan is qaadi karin oo waligaa is qabaneen waa qor dabliya gas hadii aan kala qarinna ayaga is qarinaya hadaan qarax iyo qabiyaladay dan qaribta ma yaanan kulaheen arya lekin waa qay iraad walata way haday ima ku dawey toro hore waxa loo yiri titor minada biftaqan damera dalqa iga ta dawey damerkas waa walayahay iken ana sara aku dawey warnimiya war ma haytana madawiinaga waqooyiga kuuri langali le jimka un jangala ti donald trump heli waa ngalari heli waa fartan is teegan turamiru walaya hore igu haday halay keno dawey war ma haysana maanta muuse bihi musaf aqjar wadada wajali berbera ayay dhagax dhigeen dhagax hal qaadan isku ogeyn hadaan ma mid cusub la dhigaa hadana war war ma haysana jigjiga waxa la keenay naag la leeyahay waa hooyadii bini aadamka 3 milyan oo sano ka hor ay dhawleeday ilaahay waana qalfoof dhirkii ka badatay lucia la ilaahay ilaadeen anuu hooyada bini aadamka abaa taxawaan u naqaan mugal lucia etiopian ama ay dhashay war islaanta qalfoofkeeda gobolka canfarta laga soo saaray la yiri waxaan u malaynayaa inay tahay hooyadii dhashay cirfiid farta general jamcaale cirfiid ma jooga ayaamahan ma maqlin war keen aan daaway koobi war kaas keenay way wala yiri ditara dadka kalga miya ka fiyo ila wala tawaga iibada way wala tire naga taga allah idu guuleeyo